asalaamullahi caleykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhamaantiin saaxiib ayaal kusoo dhawaada libaan xasan show bogga aan youtubka ku leenahay waqhtiyadan oo kale xogihii uu ugu dambeeyey aada ka daawataan qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa toogasho toosa oo ka soconayso magaalada moscow ee dalka ruushka haddaba toogashadan ma waxay qeyb ka tahay dagaalka ukrain intay toogashadan ka dhacday khasaaraha iyo faahfaahintii ugu dambeysay ayaan ku hayaa ruushkana waxaa lagu eedeynayaa in boqol kun oo askari uu u diyaarinayo inuu ku weeraro yukrain dagaalka labada dhinac waa uu sii xoogeysanayaa xogihii ugu dambeeyey ayaan kuu hayaa antony blinkonna safarkiisii uu ku joogay ama uu ku mareeyeybadalalka bariga dhexe waa uu soo gabagabeeyey jimcadii ayuuna kusoo afmeeray israa'el oo uu ka qayb galay xitaa kulamadii golaha wasiirada ee dagaalka israa'il u qaabilsan sidoo kale barnaamijka waxaan idinkula wadaagi doonaa in ururada hoostaga xamaas oo soo dhoweeyey go-aankii ruushka shiinaha iyo algeria ay ka qaateen qaraarkii maraykanka uu ku doonayey xabad joojin hal dhinac ah in laga hirgeliyo khaza maxay yiraahdeen xubnahan waan kuu hayaa soo dhowaada waa labaiyo labaatanka bisha saddexaad ama saddex iyo labaatankaba warkan xilligu idin soo gaarayo maalin sabti weyaan haddii ad igu cusub tahay naigu soo biil ooadna mahadsantihiin intiini ila socotay oo sidoo kale igu dhiirigelinayso wararkeenna waxaan ku bilaabayaa ruushka saaxib yaal en dabley oooo ku labisnaa ee dharka ciidanka ayaa lagu soo waramayaa in caawa oo sabti ay soo gelayso ay gudaha u galeen baar lagu caweynayay oo ku yaala magaalada moscow ee caasimada dalka ruushka halkaas oo ay e rasaas aan kala sooc lahayn ay e ku fureen dadkii baarkaasi ku caweenayay ilaa iyo waqti xaadirkan in ka badan afartan qof ayaa lasoo warinaya inay dhinteen boqol kalena e tiro intaas ka badanna wa e waa ay ku dhaawacmeen e sida ay tabinayso warbaahinta ku hadasha afka dowlada ruushka ee t s s ama taas loosoo gaabsho oo soo xiganayso n saraakiisha laamaha amniga ee f s b saaxibyaal n sidoo kaleeto warbaahinta waxay leedahay rasaas oo keliya ma ahayn n halkaas waxaa loo adeegsaday bambaanooyin kuwa gacanta laga tuura ah hulkaas oo maadaama ay sabti soo gelayso dad fara badan ay joogeen ana kua ayna ku caweerayeen wasaaradda caafimaadka ee dalka ruushka waxa ay sheegeen in dad hor leh ama dhaawaacyo hor leh la geenayo cisbitaalada sidaas darteedna khasaaraha dhaawaca iyo dhimashadaba intaas ay ka badan karto muuqaal baraha bulshada lasoo dhigay ayaa muujinayay holac iyo qeyq kor cirka isku shareeray kaasi oo gebi ahaan baqariyay baarkii dhacdadaasi ay ka dhacday warbaahinta ruushka sidoo kale waxay leeyihiin saddex ilaa iyo shan qof ayaa loo maleynayaa in ay ka dambeeyeen weerarkaas lagu qaaday goobtaas lagu caweenayay dowlada dalka ruushka faahfaahino badan kama bixin laakiin waxay sheegayaan shan iyo toban ilaa iyo labaatan daqiiqo in uu socday maha rasaastaas in la maqlayay ama dhacaysay taasi oo muujinaysa marka sida xoogan ee n uh, weerarkaas uu ahaa n geesta kale marka n dowladda vladimir putin en, nin uhallay, uhallay, en, uh, yada, u hadlay ama sarkaal u hadlay n gaar ahaan afhayeenka madaxtooyada waxa uu sheegay in falkan uu yahay mid argagixiso inkasta oo faahfaahin intaas ka badan uusan ka bixinin geesta kale marka n afayeen u hadlay een madaxtooyada ukrain oo lagu magacaabo mikhailo padoloyekh wuxuu sheegay in ukraine aanay ku lug lahayn weerarkaas wuxuu yidri dhacdadii ka dhacday magaalada ama tuulada crocos oo ka tirsan ruushka maanta ka dhacday oo ah in la toogtay dad meel ku caweenayay waa fal argagixisnimo oo dadka ka dambeeyeyna aan la ogeyn ukrain waxay si cad u sheegaysaa inaanay ku lug lahayn weerarkaas sidaasy iyadana ukrain u hadashay saaxib yaal waxyaabaha soo kordha waan kula wadaagi doonaa haddii allahawadale u raali ka noqday inta aan qasa aadin bal warar ukrain aan sidaas uga fogeynayay ruushka aan isla eegno n madaxa ama taliyaha ciidanka lugta ee militariga ukrain ninka lagu magacaabo aleskandr pavlik waxa uu sheegay in ruushka amauu ku eedeeyaba ruushka inay diyaarinayso boqol kun oo askari oo laga yaabo inay u isticmaasho dagaalka ka dhanka ah ukrain bilaha inagu soo aadan bavelik waxa uu hadalkan ka jeediyey khudbad uu ka jeedinayay telefishinka dalka ukrain ka gadaal markii maalmihii lasoo dhaafay ciidanka ukrain ay xoojiyeen weerarada ay ka geysanayaan bariga dalkaas ukraine iyada oo jimcadii sida wararkeenii horebaa idinkula wadaagay ruushka uu weerar xoogan ka geystay xaruntii ama mid ka mid a xarumihii laga dhelin jiray korontada ee dalkaasi raine en saaibya intaas aan uga gudbo qodobkaas haddii ukrain ay qeyb ka tahay weerarkan moscow ka dhacay iyo arrimo kale haddae yihiinba akhbaaraadkeenna kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii ebaweyne uu raalli ka noqdo markana warbixinta wiilkan yar ee cajiibka ah ee ka waalay ciidanka israel ayaan doonayaa inaan isla fiirino sawirka wiilkan oad arkaysaan waxaa lagu magacaabaa wiilkan barakat mansuur barakaat mansuur jimcadii subaxeedii ayaa waxa uu dil ka geystay ama uu rasaas ku furayba e bas ay saarnaayeen dadka sida xoogga lagu dejiyay daanta galbeed wiilkan marka muddo todoba saacadood ah ayaa isaga iyo waxaa dagaalamayay ciidanka isra-eil arintan sidee ku dhacda marka ugu dambeynsi wiilka maxaa ku dhaca mujaahid barakaat sidaan sheegay weerar ayuu ayu, muxu u geystay dad bas saarnaa daanta galbeed gaar ahaan tuulo lagu magacaabo dayr ibsi iyo cafar naciim inta udhexaysa oo katirsan galbeedka ramalla oo daanta galbeed a diweerarkaas marku geystay waxaa isku dhacay marka iyoisaga iyo, iyo koox ciidamo ah oo howlgal sameynayy isagii wuxuuu dhuntay buuraley magaalada aan sidaas oga fogeyn si uu oga dhexbaxo in dadka rayidka ah ay dhibaato soo gaaraan buroleyduu ku dhuumanayay halkaasuu rasaas kasoo tuurayay halkaas ayaa todoba saacadood waxay ku qaadatay isaga iyo ciidanki isral ina dagaalamaan fwiilkaasyar dhowrosodon amakoosodon ayaalagu iyaasayaa todoba saacadood ayay qaadatay waxay taasi horseda saacadaha marka laga reebo todoba askari oo israaiili ah waa inta iyagu sheegeen inay dhaawacmeen laba kamid ahna dhaawacooda uu aad io aad

ninkan markii la dilay kadib baaritaan markay sameeyeen militarigii waxaa uso orto gashay inay ogaadaan waxaana la sheegay in gurigiisa uu ku yaalo dayrbaazi oo galbeedka ramalla ah waxay weerareen ciidankai israel guriga aabihiisa uu degan yahay si ay baaritaano ugu sameeyaan sidaasina waxaa xaqiijiyey madaxa eeryada ama tuulada uu wiilkaas ka imaado oo lagu magacaabo imad al tawel waxaa la sheegay wiilkan oo kow iyo sodon sano jir ah caruur iyowuxuu ka tagay hooyadooda waxaana la sheegay in markii hore uu ka tirsanaa ciidanka nabadsugida falastiiniyiinta kahor todobo sano ayuuna xilkaasi iska casilay wuxuuna noqday dadka sida iskooda u shaqeysta ama u xamaasho dadka falanqeynaya arintan marka waxay leeyihiin in hal akar hal askari maahan hal shaqsi oo daanta galbeed kusugan waa meelaha gacanta ay ku hayaan israel oo habeen iyo maalinba ay howlgal ka sameeyaan in ciidanka israel ay ku qaadato todoba saacadood iyadoo weliba hadana daanta galbeed meel kasta ay ku xiranyihiin kamiirooyinka waxduuba qalab kale oo nidaamyo kale oo amniga lagu xaqiijinayo iyadoo waxaasi oo dhan ay jiraan hadana wiilkaas in todoba saacadood ay ku qaadato inay soo afjaraan ciidanka isral waxay taasi muujinaysaa habaacsanaan iyo sida israel ay ugu tirsan tahay un dalalkan reer galbeedka labadooda hadii la isku dhaafi lahaana mar hore lasoo afjari lahaa yahudlinkn safarkiisa wuu soo gabagabeeyey oo muddo sadex cisho ah ayuu ku kala maray sacuudiga masar iyo isral oo uu kusoo gabagabeeyy safarkiisa ramarkii uhalkaasaegay wuuua qaatay golihii wasiirada ee dagaalka qaabilsanaa kadibna kulan qarsoodi a ayaa wuxuu la yeeayqarsoodi ma ahna kulan gaar ah ayau wuxuu la yeeshay beny gants oo kamida wasiirada dagaalka qaabilsan xubinka ah sidoo kaleetana aan isku ficnayn benyamin netanyahu markui kulanka soo dhamaaday kadib plinton wuxuu u sheegay wakaalada wararka reuters inuu kala hadlay e, benyamin iyo saraakiishiisaba inaanay wax military ah ama howlgal military ka sameyne rafax hadii ay sameynayaan marka hore ay la wadaagaan xukuumada washington qorshaha ay diyaarsadeen iyo sida shacabka lagu badbaadin doono benyamin isna qoraal uu soo saaray wuxuu yiri waxaan kala shaqeyn doonaa biden xukuumadiisa arinta rafax laakiin wuxuu yiri hadii ay noo noqon weyso oo anaga iyo biden aan ka shaqayn wen sidii rafax aan howlgal ugu qaadi lahayn iyaga la-aantooda ayaan sameyn doonaa haddii loo baahdo sidaasuu yiri waayahay intaas ayaan qodobkaas isna saaxiibayaal ooga baxayaa aan kusoo gabagabeeya marka n islaamig jihaad oo muxuu hayey hoostaga ururka iska caabinta ee xamaas waa guuto ama e, garab hoostaga ururka xamaas waxay soo dhaweeyeen go-aankii dowladaha ruushka shiinaha iyo algeria ay ka qaateen qaraarkii maraykanka uu soo diyaariyey oo xabad joojin hal dhinac ah la doonayay in laga dhaqangeliyey qaza waxay yihaahdeen maraykanka wuxuu doonayay inuu u heliyo israel si dagaalka ama mxuu ahay xasuuqay israel wadaan looga dhigo mid sharci ah maxaayl golahay ammaanka hadeey ansixin lahaayeen waxaa iska cadaan lahayd in israel loo fasaxay oo kaar ka cagaaran loo taagay micnaha inay horey ugu sii socdaan dagaalkooda israilna ay u wanaagsanaan laheedo waxay odhan laheyd howlgal kenan waa mid sharci ah oo golihii ammaanka ayaa soo meelmariyey marka sidaas yirahdeen xamaas iyagana si gaar ah ayey qodobkan war oga soo saareen wayna oga mahadceliyeen saddexdaas dowladeed si gaara algeria oo iyadu matelaysay ee dowladaha carabta warbixin hore ayaa ooga diyaariyay qodobkan haddii aad dooneyso dib ayaad u feerin kartaa saddexdan dowladood iyo go-aankooda inuu ahaa mid faa-iido u ah xamaas qodobkan ama warkan hadda aada dhaawanayso warka ka horreeyay feeri waad arki kartaa intaas ayaan barnaamijkeenan kusoo afmeerayaa saaxiibayaal nabaday